kulan wacan oo wanaagsan idila ahaantiin bay khiyaartaa wada naga xiriirta email kasta oo dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinteena faaqidada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena ku dul istaagi doona wararka naga soo gaaray dalka Ethiopia qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed oo maalintii shalay ku soo noqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia ayaa durba waxa uu gacanahaatiyay golaha federation-ka ee baarlamaanka dalkaasi Ethiopia isagoo su'aalo adag laga weydiin doono marxaladda uu haatan dalka ku sugan yahay waa Ethiopia madaxweynaha dalka Eritrea oo ka qayb galaya shir madaxeedka qaarada Afrika iyo dalka Saudiiga ayaa sheegay inuu la kulmay 9 madaxweyne oo Afrikaan oo ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna tilmaamay maba uu saqarinina inay si dhab ah uga wada hadleen labada dal inay iska difaacaan gardarrada dalkaasi Ethiopia isagoo sheegay in abada cas ay wada sheegatay dalkaasi Ethiopia adaba faafahinta iyo telefishinka arbeed ee wareysiga siiyay madaxweynaha dalka Eritrea ayaan u daawadayaal idin kula wadaagi doona sarakiil sarsare oo wale ka tirsan waa jabhada Oromia ayaa xilli ay u soo qarin jabiyeen kumanaan ka mid ah aan idhaahday ciidamada dalkaasi ama deegaanka aan idhaahday jabhadu ay ka taliso ayaa la tilmaamayaa inay wareysi ay bixiyeen waxay ku tilmaameen inuu wada hadallada uu midha dhal yahay wada hadalladani oo ka socda dalka Tanzania waxayna sheegeen inay gabi ahaanba la wareegi doonaan deegaanka Oromia xaaladda dalka Ethiopia ay wax ka hoggaamin doonaan waa sidii ay hadalka u dhigeen haddaba ciidamadan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 60 urkun ayaa la tilmaamayaa inuu gacanta uu ku dhigi doono ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo doonaya inuu golof colaadeed ku qaado dalka Eritrea oo in dhawaalaba ay isu seefaysanayeen aan idhaahday midiyah waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda deegaanka Oromia oo sheegtay in ay beerayaan 58,000 oo hektar ayaa sheegay in ay ka mid tahay gobolka faafan oo ay xariirad ahaan iyo deegaan ahaanba ay ku darsadeen iyadoo gobolka faafan uu yahay gobolka aan ilaahay ugu dhulka ballaaran ee 58,000 ee hektar ay beerayaan ay 3 meelood meel ay ka tahay waxa ay ormadu Soomaal muluqatay ay sheegeen inay beeranayaan meesha dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeedii gabi ahaanba ay ka amusan yihiin waxana sidaas lagu la wareegay aan ilaahay gabi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa inuu daawadayaal ku qada dhigi doona barnaamijka waxay kala qayb gali doona Dr. Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Ethiopia ee Dr. Shide soo dhawow waa dhawahay saaxiib waxay dhihi jireen Soomaalidu inkastoo raamarku ay ayagu deewad wa taqaanaa moogta waxay leeyihiin maamahay jilicsan maamahay u gaar ahaa reconfredko marka luqluqmarow laasim maya luqluqmarow laasim laamigaas imaanaa bay dhahan waxaa kaloo dhahan ma taqaanaa waxaa kaloo dhahan canjeero siday u kala koreyso ayaa loo kala qaadaa taas oo dayahayde taas inagu maxaynu dhahnaa oodan ood dhacame siday u kala koreyso ayaa loo kala qaadaa marka hadda waxaan u goleeyay ood dhacame siday u kala koreyso ayaa loo kala qaadaa waxaynu ku horeynaynaa madaxweynaha dalka Eritrea waa qodob xiiso leh madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu sheegay inuu la kulmay 9 madaxweyne afrikaan wuxuuna ku hadlay wadankiisana waa laga hadlay afka carabiga af carabiga ku hadlay wuxuu yiri waxaan ka wada hadalay 9 madaxweyne waxaan u sheegay buuri si guud in Ethiopia dulan ugu tahay anaguna isdifaacayno madaxweyne xasan sheekh maxamuudna badda cas inaan wada difaacana ayuu si toos ugu qarxiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu qarqarayaa moogta laakiin isagii waa lagu qarxiyay hawshii baaba indhaha laga saaray halka ay tahay balbahasha ka bilowday wuxuu madaxweynaha jamhuuriyadda dalkaasi Eritrea waa kuuriyada geeska afrika ee moogta wuxuu ka yidhi balnala wadaag aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Colonel Farab Godow madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi afweerka sidaan wadagsoonahay wuxuu ka qayb galay shirkii madaxda afrika iyo boqortooyada sacuudi carabiya oo halkaasi ka dhacay marka madaxweynaha dalka Eritrea sidoo warbaahinta u sheegay ama warbaahinta carbeed u sheegay wuxuu sheegay inuu shirkaasi uga faa'iideystay waxyaalo badan oo markii hore aan fursad u siinin inuu ka faa'iideeyo wuxuu sheegay inuu la kulmay 9 madaxweyne oo qaarada Afrika ah una u sheegay ayaga Ethiopia dhibaato ah taala iyo sheegashada Ethiopia ay sheegtay badacas ee waayay ugu dambeysay ugu hadalaynta badnayd geeska Afrika ama dalalkan Ethiopia Eritrea ay aadka ay warbaahintu u hadalaysay iyo ninkaas ka shanqariyay
waxuu sheegay Itoobiya in ay ku xadgudubtay madaxbanaanida dalka Eritrea ayna sheegatay dul ayna Itoobiya lahayn taariikh horob ka sheegay waxuu sheegay Itoobiya Eritrea in dagaal xul soo dhaxmareen dadka Eritreaanku inay ku xoroobeen Itoobiya adduunka iyo qaramada mudoweyne inay aqoonsadeen Itoobiya ayna bad lahayn qaramada mudoweyne ee Itoobiya ama listiga ay adduunka ka jirto inay dalalka Afrikaanka ana badal hayna inay tahay maanta Itoobiya inay u gogol xaarayso inay bad hesho xogna ay ku hesho badaha ay sheeganeysana inay Eritrea ay qayb ka tahay laakiin hadda hadalhayntu ama ujeedada ay Itoobiya leedahayna inay tahay bad dalka Eritrea oo dawladda Itoobiya ay ilowsiisay baa la yiri inay dawladda Itoobiya ay ilowsiisay in ay Eritrea ka go'day xogna oga go'day uguna kala tagay adduunka laba dawlad u kala aqoonsaday ay dawladda Itoobiya ay ilowday baa la yiri barnaamijkii hore ee uunigan abiye boorka ka jafay baa leeyahay marka dadka Eritreaanka waxa loo sheegayaa inay isdifaacaan oo dagaalamaan marka siyaasada weerka sagaalka madaxweynaha waxaan u sheegay bari Afrikaanka in anaga Itoobiya faraha saareen anaga Itoobiya in aan faraha saareen barnaamijkan uu soo gabagabobay noqoshada aanana noqonaysna oo noqonayna ee Itoobiya ee talaabada kala siiyo ha wuxuu ilaayna kala siiyo inaan kala heli doono gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya ayuu si gaar ah u taabtay yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya yaan uga mahadcelinayaa yiri sida uu igu taageeray fikradda aan soo jeedi ee ay ahayd inaan dalka wada difaacno oo badda wada difaacno Soomaaliya anaga wuxuu yiri laba dalo walaal aanahay saaxiibtinay fog baa naga dhaxaysa oo qaarada Afrikaan ka dhaxaynin waxyaabaha Soomaali qusay anaga nagu qusayaa yiri labadana badda baan wada leenahay yiri Itoobiya labadana cadow bay noo tahay yiri labadanaduba cadow bay noo tahay yiri marka waxaan ku heshiinay anaga madaxweynaha Soomaaliya inaan si wada jir ah dagaalka u galno oo isdifaacno ayaan ku heshiinay yiri marka wuxuu leeyahay hadday Eritrea anaga ugu horeyso shacabka Soomaaliya garab bayna siinayaan hadday ayaga ku horeysan Itoobiya garab baanu siinaynaa marka si kasta ahaataba dagaalka anaga Soomaaliya waan ku wada jiraa horta hal baan ku ogaahay oo markii si loo fiiriyo hadday Itoobiya isku dhuftaan iyo Eritrea hortaan waxaan ku ogaahay dowlad deegaanka shacabkan ugu ah ma wixii cabsoonaya ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo wixii iska jaajuus ah iska canjeer cun ah wixii iska kharib ah ila dadka kharib ah jiray oo iska kala oo dabeyn dhan raacay ha oo afka carabiga waxa lagu yiraahdaa muwalad baa lagu yiraahdaa waa iska Soomaali laakiin awoogiisi hore ya iska Habashi ah meel ka jeer garnay ama ayidiis baa Habashi ah dowlad deegaanka way ku badan yihiin ha marka qofka noocaas kale muwaladka oo ma af Soomaal barata ugu badan baa dadka jeer qofka noocaas kale muwaladka waxa weeye kama hadlayno laakiin dowlad deegaanka Soomaalida yur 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 adwarga ruub badiyaha wad aragtay Soomaaliga wariga yalla aray meel ilaa dema ku xareysay ruub badan oo laga kala buuxay 12 weena toosh kala dul wareegay waana toosh kala wareegay hadda saadi aan ugu saarto dalag gudun soo gali oo doon ka soo laaliba la tigmad magri wali waxa ugu daran xilliga intay abaar daran soo jirtay xogu xaysa intu meel ka do la naqraaco oo roobkiina uu soo safiican u deeyay wixiina gowrgowr u yahay ama uu awlawl yahay roobki oo meelo intu ku yirdo meelo la ka qaaday xoolihiin ay tabar badan lahayn dhuruugu moogta wuxuu raacaya naqas naqraac waa gudhiis waa naqraac biyo raba oo wuxuu cunu raba oo wuxuu luqu raa habeenka ariga marka oodan ama geela oodan 12 ka caawud malibi ah baa ruuba yurto baad ku haynaysaa haa waa waan goon soo joogay wasu joogtay baankii madaba taqaana ma waa qaraa taariikhii goor aan oga shaqeyn ruuga nafsiis dadka marmar ay u baahan dib loo galo moqti baash dib loo galo taariikhaas haa waa wax waa wax jirtaani duqabtiga ayaa hadba meel ku xareeyay arigi dhowr heem ruug naga didiyay marka duq wuxuu yiri caawi iridaan saaxanba ariga lama oodayaba ariga oodis lama saarayaba meesh iridaan saaxanba si uu wixii soo maraba uu aan armaat aanu toos oo seexaniba dhuraagis uu soo socdo duqii meeshu jiifay iyo ka talaabsaday wutage waxaro hal mareeg xarig dheer inta geed lagu xiriyo mareeg badan loo sameeyaa mareegaha ay ku wada jiraan laakiin xarig waa hal meel mid kamid soo qabsay waxari xarig waa soo gaay wuxuu jiidaya 10 ilmooda waxara dhuraagii jiidaya oo xadkiiba kala baxay wuu soo jiidaya duqii la soo aado asagoo jiidi duqii oo irida jiifay la soo galay duqii boodini bay dhuraagii masayn ku dhigay xaarku ku sii daay duqii indhihi iyo dag libaa waxaanu sii daay duqii rade meel ku marna weyn maalna ma biyo raadinin la xaalada dhuraagii dhibkaas u leeyahay dhibkaas u leeyahay marka hadda waxaan tusaale u soo qaadanay dagaalkan Eritrea iyo Itoobiya u soo qaadanay Itoobiya markii qoladan ormada qabsatay waxa lagu kala hagaagayay nimankii Tigreega haba laayeen dowlad deegaanka Soomaali si kale u minguurinayay laakiin gobolka faafan anagaale waxan anagaale waxan anagaale wata kaga shakiin in islaantii aan ku soo qaadan jirin
أرمادي مركا هدا برامج كنا قيبتا دمان كسو قادر إنا كونتر إيا سيدي دكون هكتاري لأبورا يو قبل كفافو ميكو درستي خارير هانا ويكو درستي ديغان هانا ويكو درستي محان كورنا هاي لولا هانا ويكو درستي وانا صدح ميرود بحالي لحال ميل ويان ميشا قبل كفافر أي بيرانيسو مركا وحان كودا دولة ديغان كسومارد سي قولا يهين هادي اللي بدأ الدولة دوتسكو رفتا مدة جمهورية فدرال كسومالي اسكبا دابا يا سومالي لان يددك اسكبا دابا بقول كي بقول دك الصومال الحين تاير سيهين دولة إريتريا تذكر إريتريا تايزين ويا إريتريا واحد دنا أومان تصومالي أي كلا يا رحي مجرد ما شفته وحيابها الغلط دق على مي ورك إنه هو يكشف فيه توبي وأبيه كلا دق على محاكمه صومالي دم إذا ما دمرين سكاب بده يكون كلا ران جلسك يكون كلا سيره وبودة يكون كلا سبحان كده هاي عرك في سودعة أتبع برا يسوع ما حد قط ببري وانقرت ووح يابا إرتري قول لي ما نسوي هاي مركا أضيق السياسة واسو الشيء هاي حضي اسكو مفتان دول ديان كتابرو مالا دكتاب هورتو كما قيب قليان هاي ستوس او قيب قليان ديان كما قيب قليان وحون دي مقرسة مولا دو عن شارعونا مويان حق لوك حيستان مويان حق لوك حيستان مويان وحقيق قلي ما تشفت وانقرت وقال يسود دين هاي حدين ليسود ديانا برقي بك التخلص هاي رتيني برقي بك التخلص ها لو ما تشوفين هاي ورمضان حكم كقرصتي كبرتي برقى لك تخلص وانقرت هل كان بالكسي ود مركا ها مركا ملحوين هذا الكزام ولكوز جيران ملحوين السياسي وحويري أوغيسيس عن ملاحظة أفريقيا انت أغلو صاحبك أنا ويسيني أنا ويسيني إبرامجك سوغا هاويري مركا وحويري بهاش يتوب يهي لأن أدو وصل فضوط إياهو قانكو هيا ورشاها أما قابك عن أكرة تقنينة أما نجي يتوب يهي اسكو دعا نجي مسؤولك كهنا وأبي بيوري عدة مسؤول كودان أبي أحمد ما بقى من سنة بيروح يرتدي إنك قاعد يتوبين. أيه. إن الله بدله درس لأنه ما بحش ما يبي. أيه. أبي أحمد برامج حو أمسين يهاي بيرو إن دول كان بدعس. أما جيزك أفريقيا. تد تاريخان قوميد زي الهنجر. ورمض. أيه. برامج كذي ما لح بدله يتوبين وهو راسه كوريسي. يا أمسنا بيروح كان يتوبين الهنجر. لكن وحاسي وخيالي لانتهت به. وكون جوبين. وكون جوبين. مركا أبين وكون جوبي دهنا. مركا السياسة هذا اللي كسوه حاليًا أدرسنا إيه؟ إنا يسوون لما تقابلك، لابد تطلع إفراح السعر دونان، مخراتنا إنا تكاتن. أبي أحمد شنو كل وحياه وكوفش المحيات، ما لحظة قارض أفريقيا لما إنه تمر كل سجدي هذا مركز سعودي يوتي. هل طل أو تاجر أما برامج يوتيوب هو مركز وكلاه دواي. هل قلا أو تاجر ثنو ولا واي. هل قلا يوتيوب دنا هذا وكلاه هذا مقالية قلا ولا بديدة. مركز نكر زوجارها سياسة ورير بكون عاي. زوجارها يوتيوب هذا وحياه وكسي ولا يحال يجري. adduunka kasoo xirmay barkii afriko dhabarka u jeedisay heer yuro dhabarka u jeediyay bariga dhaxo dhabarka u jeediyay qolo walba oo ninkii waartay nin aan aaminaad lahayn in aan dawladnimada hoggaamin karin markii ra'iisul wasaaraha khalkhal baa ku jira qudhigiisa khalkhal ayaa ku jira marka abi ya siyaasi kursi gaaban ay isku fadhiyaan marka madaxweynaha Soomaaliya hadalka uu kasoo qaatay ayaa in baa warbaahintu aad u tahliiliyeen ama ay aad uga hadeen Soomaaliya sidaan wada ogsoonahay waa dal maartay hadda ay dawladdiisu ay aads kaga tabariyar tahay oo de Soomaali hadda intay toos waxa shaban ahayso dagaal baan galeena Eritrea la galeena laakiin golaha siyaasi wuxuu sheegay waxba ka jira ciidamada badan oo Soomaali oo Eritrea jooga jira oo dawladda Eritrea ay gacanta ku hayso hadii Soomaali iyo Eritrea hadii Eritrea la soo cuno Soomaali waa naga istay ku xigtaa laakiin Eritrea hadii guuleysato Ethiopia way jabtay oo uma suurta galayso Ethiopia inay dal kale hadaran weerarto marka siyaasi Xasheeq Maxamuud wax walba laba dal ka wada hadlayaan sababtoo ah waxa dhici kara in ciidamadaana ay Soomaaliya u dagaalamaan kuwa kale muqdisho laga qaado diyaaradaha Eritrea markii hore gurjir military Soomaaliya waxa ku soo toobir yaa jooga marka Soomaali dagaalka qayb ka tahay Ethiopia waa loo yaaba ad sawal isku tagi doona wakas waan garanay bal qodobka intaas aynu ku dilayna bari aan ilaahay ama maanta waa 14 ka bisha November way هذه به كوس مقولي وأنا مالين ثلاثة أول هذانا خلدنا وحاله ياري أبي أحمد بالو ياري قرا في الدرشين كي دل كي توبي أنا وياري وبرلمان كي قف بس يدو يقعد ما هي وياره ولا قبر الله أبي أحمد حاله ياري حالة الدلك شيء برلمان كي توبي ما ها برلمان أنت بدل كترجم حالة الدلك بس الدلك يجري لكن وحياه بدل أو مرمر كقار أي شعورته أيوة كل جوابه أما أي رزوزارها لو بدأ جام بجرا وآخر عرسة إنك استني جوابه أي دي كريم وني هو نو علما تاعي هل كنا وكان جوجنا حسنا دين وكان الله من أي دي كريم هذا نسي ده أي تاعي مر بيسود جدنا يان إنه حالة ذلك أي تاعي مدرسة لين
مرجع بيها حلو حلو ويا ريا تجاه الجبل كحمارة كسعودة كان أيجي إريتريا سيد وحقوه دار رزول زاري حقيت وحقين هتا قرشاكم حبيب حقوه ديارسن إتوبيا ماشي أزوج أتوح مقوق دي ماشي كتمن وحياة بطل ما حلقوه يدين ربا أصنوه هذي أصنوه هذي كله خد بيز ورسود ورسود ترجمي دونا تذكر ورسود قد بين دونا قدول هيدا قدول هيدا كله وحقوه دوناون إتوبيا بلعس أيوه باهنتا تقال كانوا وانجلينا ثمر ميلا نريكتنا وانت قال ما إنا حدنا لقى رجينا oo nala jabiyeen arka hadii kalena waa guuleysanayna inta aan dhayr aniga wixii laba gabarayo ee dawdiyaal ee wad mahadsantihiin ee kulay waxa weeyaan ee kulamadaasi haatan ee qaban qaabada waa ay socdaan hadeena wax kala soo bixeen ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia golaha federation-ka uu hortagaya su'aal adag bana waa weydiin doonaa oo wax laga weydiin doonaa iyadana gulufka colaadeed ee u dhaxeeya qanadaha dalka Eritrea iyo waliba Ethiopia iyo saasanta oo colaadeed oo soo dhamaatay iyo waliba ciidamadii waan sheegnay hadda kor in lagu dadguray gabi ahaan baaxadka dalka Eritrea uu la wadaagaan hadaba qodobkaas waxa laga weydiin doonaa oo dalka Ethiopia haday dagaal galo maxaa u baytal caaqiba muxuu ku dambeyn doonaa waa su'aalaha baarlamaanka hor dhigi doonaan ee deegaanka baxaran waxba laga weydiin doonaa heshiiskii tigreega iyo aan ilaahde iyo dawladana maxaa ka hirgalay idan waxba laga weydiin doonaa ee laakiin Soomaalida oo ah qolada dawlad deegaanka Soomaalida 24 xubnood ba u matala ee iskooli sidan ku ogaa 24 xubnood oo golaha federation-ka u matala ayaa jira marka qoladaasi iyagu ma tirsana oo wax weeyaan hadii ay ku soo gol yahay qolada Soomaalida ma tirsana hadii dhul laga qaato hadii magaranaysay aan lagu shubo hadii biyo la laqsiyo hadii magaranaysay ee la garaaco hadii wax fiican la siiyo iyagu laba gooraba haddii ra'iisul wasaaruhu u dhaho waanu duuleyna oo dhex gamceed baan hawadu direyna ay aabo way aabo waa un saabatoon way ee waa saabatoon way ninka lagu magacaabo shido afar la taga xubnood ee dawlad deegaanka ku matala ee gabdh iyo odayaal bale waxa weeye wax jira ma taariikhda dhowr nin ba soo martay hal nin ba ugu caansana deegaanka Soomaalida deegaanka Soomaalida maxaa xilbanaad ma kaan siyaasiyiin xilbanaad ee golaha federation-ka wax soo maray ba ninkaas allah uu naxariisu nin geesu abu ahaa sar hayaal oran jiray nin wuxuu ahaa haddaan khaldanayn gobolka qorixay ayuu ka soo jeeday ninkii wuxuu ahaa dawladdii urdanka ahayd ee malasana uu hoggaaminay oo in loo sacabatuuma mooyaane macna qoonin ba wax kale waxa oromadan iyo xabashada iyo wax lagu sacabatuuma jirin isagu waxaas muuse aqbali jiray waagii dambe dawlad deegaanka tuula soo halay iyo wuxuu jiray ninka haygu soo saarina ninka maliska malas baad haya hayu soo saarin u dhifjiray ninkaas haduu alhiin alayah ninka soo dooranina ninka hayu soo dooranina waagi dambe waa laga rabay waagi dambe uu badhintay in ayagu sameeyeen iyo ma garanayo ilaahay uu naxariisto aamiin ninkaas wuxuu dhifjiray malas oo dadka naga bad xasuuqda xasuuq baad deegaanka ka wadaa dhulka naga baad ku socotaa ummadanadi baad waxbarasho la aan dhigtay masiiban nolo soo ka diray ayaa tahay adiga ugu yaro maxaan ku dhaa 3 milyan ayaa Ethiopia cabursay weligii ii aalihii sarhaye maxamed loor maaneen magaciisa looran jiray kamu sadeeyna qeylada kamu sadeeyna sarhaye ilaahay uu naxariisto aamiin weligii ii aalihii qeylada wada taagna wixii inta ka dambeeyay mid mid waxaad arkaysaa ku haya mashaariic ee dawlad deegaanka Soomaalida loo dhaadhiciyo way ku yartahay percentage-ki loogu talag wuxuu iska dee habar hadlaane habar ma arkay hata idaa jeeyin wax iska neec war lama arkay hata kursiga hor lama arkay waxaan maray aan kursiga ku gabadaan yeeleen soo xadirin maya ee atsabarta aan waan qaadnaa waan joog jiray waan gartay xubnaha farbadana waan ka qaadnay ay saddex meelood 24 ka xubnood saddex meelood markii loo dhigo ugu yaraan 16 kamida way qayalaan ay waan niban habeenkiina way soo jeedaan ay maalintiina way he way hurdaan ay waxa jirta wajacalna leela libaasan wajacalna nahaara maashan soomaahin ayda quraanka ayagu way bedeleen day way bedelay wasbana habeenkii leeri libaasan waxay u bedesheen macaash bay u bedesheen oo ay qayaan maalintii loogu talagalay shaqaysta la yirina waxa bedelay jeefki way hurdaan ba ayay dib xataa daba yey maar iyo bedeleen waan gartay horta dad noocaas ah dawlad deegaanka Soomaalida u matala yaa heer federaal ku matala meesha amhaarada binishaanguulka dhabuubka walaytada tikreega nin walba deegaankiisu u hadlahayo mid dhaha baajeedkii baa nagu xun mid dhaha magaranaysa dhul balaarsi baa nagu wadaan mid dhaha magaranaysa ay mashaariic lama fulinin mid dhaha anaga maxaad noogu tala gashay ra'iisul wasaare
intaas oo idin qofba waxay ka hadlayaan hormadub ha ugu badnaatee laakiin nimankan 24 xubnood ee heer federaal ee ku bedelay maxaan ku dhaqoolada deegaanka Soomaaliya ku matalaya waa iska haweenow gabay muhammad jiray haweenkan diid kolba haba dhinci loo dhigay Soomaahin Cali Dhux waa tabti oo kale ayaga haduu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ila dowlad deegaanka Soomaalida 24 milyan oo oromo aan dajinayna ama Itoobiyaana ayin waay may waay ma dhahayaan sababta aad u dajinaysa ra'iisul wasaare maxay tahay hata ma weydiin kara hay maxaa ku dhaca waa masiibade hay waa masiibo loo soo diray dowlad deegaanka iyo umadan waa masiibo ku habsatay way waan gar marka kulankan maxaan ku dhahay golaha federation-ka dalka Ethiopia waa baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha dadka waa soo turjumi doona su'aalaha dadbana waa la weydiin doona xubnaha baarlamaanka ee nagu matalana waxaan halkan ugu marineyna wardad noqda wardad way jeebay galay tagtay hormaya in kale tagay baad idoo tahay saysatay idinka umada matale 12 milyan bad matashane dad noqda oo wixii mashaariic ah wax ka weydiiya oo anshuuraad ka qaadka ee dawlad deegaanka ee maxaa ku dhahay laga qaadi jiray sababta ay u joojiyeen weydiiya in anagu doon noogu jiray burbalaarsiga oromada nagu haysa weydiiya oo wax fara badan bad weydiin kartaan weydiiya laakiin kursiga taas ka fursato soo xaadirto oo maalinka ay yaro birdiin la isay inta yar ee birdiin ka had qaadato oo ku qayisho hadii aad maxaa tahay su'aali walaal wax la yaabo way arin la yaabo wax meesha joogan arin la yaabo waa masiibo masiibo inta aan horti ka gudbana maxaad kaga darleed baarlamaanka aan baarlamaanka inta waxaan dhahayaa dalka Itoobiya kala tagay iniga baarlamaan waa idinka u dhaartay idinka sharci dejiya war Abiy Ahmed xilka qaadan leh inta aad la hadashaan xasaradda kala laabta haduu sharci ilaalin waayana waa lagu kartay meesha waad artay Itoobiya inuu gudmad uu ku riday inuu maanta Itoobiya gudaha dagaal ka socdo uu kartay weeratay waxay caadinay anigu waxaan u maleeynaa Itoobiya ninka meed buu galbinaya meed qabri looga waay gudaha Itoobiya ayaa la galbinaya wadanka dibadda rabaa in lagu aaso Itoobiya nafteeda la wadaa wadanka dibadda la geliyo lagu soo aaso oo la dhaho Eritrea ya waagi Itoobiya waagi kala tagaysay dagaalka Eritrea ay ku burburteen la dhaho oo loogu magacbixiyo ayaa la rabaa ani abiya la iska qabtaan leh ee wad mahadsantahay nimankii loo jiray ee OLA-da xilli kumanaan ka mid ah ciidamadooda ay tabar soo xireen 6,000 lagu qiyaas oo oroma wali uu bulshada u ururiyeen oo cusub oo dirays cusub loo galiyay iyo soo tabarayna soo bandhigeen wax la yaab kale waxa waa OLA ayaa dirays u dhiyaa u sameeyay wal adigu garo hay dawladda dhexda u sameysay oromo dowa wada socota xaq iyo xaq ah dhan walba wada jiraan hay waxay sheegeen heshiiska inay taageersan yihiin bal halka ka sii wada yow saraakiil sarsare onin general uu u horeeyo ayaa warbaahinta Oromiya wareysiiyay horta ciidamada jeegaysa waa runta tabar wasoo xirtay oo wala maalinkii la tabar ma soo xirtay si usbuuc la soo xirtay bir maalin la soo xirtay bir oo dhalinyarada dalka Oromiya ayaa u diyaarsan biiri sida ugu biiri lahayeen dalkooda difaaciis marka ciidamada la soo xirtay tabar la soo xirtay waa caado inta ay in ka badan ay maalinka soo soo xirnaa laakiin waxa xisaan waxa kamid aha gabdhihii ugu badnaaba ku jira ciidankaas caada gabdhaha Oromiya ee qudhoodu difaac ay u istaageen oromadu way tashatay waa ragtashay waa meel ay tabar dhigtaba marka waxa wax laga weydiiyay wadahadal ku dhaxay jamhada iyo dawladda Itoobiya horta wuxuu sheegay inay rag janaal oo sare oo military Itoobiya iyo militarygooda oo waleeda inay wada hadlayaan dawladda Itoobiya ay goobjoog ka tahay lana heshiin doono dalka Itoobiya la jahayn doono oromo ay jahayn doonto oromo waxay leeyihiin dalka Itoobiya Ilaahay baa noo soo saaray Itoobiya Ilaahay baa noo soo saaray Itoobiya gaajaysan oo bad lahayn ma aanu nimid laakiin bad cas baa la wada tagaya waa la barwaaqoobaya oromo ayaa xiniyada la soo baxay oromo la garaac umad arjirdeena oromo wax garaacda barta ilayeen oromo wax garaacda barta marka ninkaasi heshiiskaasi ninka jaranka heshiiskaasi mun aad wuxuu yiri arjawi ma ka qabna in la heshiiyo dalkana si wada jir ah loogu qabto oo la jeheeyo ayaa u badan tahay biri laakiin waa suugeena halkaasii waa kay gaareen la taliyay rajaakii kimaa magisi kayahay Hussein Ridwan Hussein way gaareen iyo xaraaliha qaranka dalka Itoobiya waa kay gaareen oo meeshaas ku sugan qudhigoodo inay wax qalinka ku duugan yarabaan ra'iisul wasaaraha ka socdaan taliyashina meesha way joogan marka oromo isku wada ay qaadaysaa meesha ay rarka ku furtana Itoobiya dhan ayaa suugeysa oromo la wareegtay hoggaankii dalka meesha ay nageeyay markayna dil Itoobiya ku aad bay dhagta ugu taagantahay waad mahadsantahay doktor Shido bal qodobka ugu dambeeya waxaanu ku dulistaagi doonaa 18,000 oo hektar waxa ku jirta gobolka Faafan oromiyana labale haye
نو وزيرك مالكش أرمية يا ورباهين أرمي كوريسي وحوش يا أرمضو لبضو كل لحية تبانك تاريخ تلك إثيوبيا تاريخ ترسي إثيوبيا إن أي لو أضبط بيرس وكنتن يسديد كن أو هكترة إن أي بيريان ودول دو حوين يا دول بنان هو وين إن تذكر أرمضو لوقف فائدين دورو أرمضو نعيسو جيس تبيرهن سألو كو تبع الله نعرف كو جزاء الله صبح له مركب حاله ويدي دول كأي بيريان حجيبك يا لي عدد كازله وحوش يا قبل كفافن ستة وسبع مقرن بنك وين بيل إفافن يعني شعبك وقف فائدين النبي شعبك نجا أرمية أيه وقف فائديننا حتى سؤال ما قاعد مشين شعبك نجا أرمية أيه بنك وين إفافن أيه ما أرتى وحيره أيه دبش سأقرأ عايز أيه كيف فائدين النبي ولا الرحم كان هذا داعية بيا فريسين وراه بيا وفريسين النبي بيا كيدا سمين النبي هورن ما قاعد مشين توجر حلنا لا يسوى وين مركب وحيره أرمية وحوش جستي بالهور مركب دلك دلك ولا جهيو ودقال لجليو يا دلك ولا بيرتو مرك أرامو يصور نيته قلادي دلديان سومالي دا أيوة شهيد مخاتيال واي كوا كوري توب يجوا برمان كحين لاتني لحمان لاتني أفر لاتني أفر ومخاتيال كوا حكومة دينا حتى حبايب بدأ أنت حتى أفكار جوغ ذكاء نيجي مصطفى ما هيسا شير بارد ما ليش ولاه أفكار بجوغ ذكاء محل وصل شيء محل وآخري لما بكرنا جبا تجيء وحياه بضم بكت عيون دتك ينقصونين ودت سومن لو بركعنا يوم حد واكن وبنك فافن بلا بورنا يا وستو سلو شيغيا لحد يتمن دغ مهرا لا شيغت وما بك ارميه لو دراي وشعب كليله بركعنا حددنا ارمان هاي ولالهم بان استحقل بجره تو بن ما لا شقين انتجريشن واستحقل بالشجره وحوان ود ابورننا كل كان ود دسنينا غدي بالله 10 كن او غرو ارمال لا دسيا برنامجي ارمود ديغانك اكو قبسنايس ايا سوده لكن عدي كان لليت بالرباده مامول في ديغانك لغما هيو صدخ بلاده او دنبي حتى كلنا يشا يا اصحابتي معارض كمان ورجوق افك ما جوق جاب دتك ولا يمتك ما نسال معارض لما هيو محافظ لما دوله ديغان سومالي مركز هذا الجرد كلي امني مركز اصحاب الزرج بارلمانكي اوداي دقميدكي واخ لغا هي مال سعدن مركو ولا يبي ديغان واخ لو سمي بعضهم حد كلا دارنتاس أرض وحوية وأسكن نسيب ضرو هاي وها أسكن نسيب ضرو أسكن نسيب ضرو هاي دول ديران كصومالدونا أول بين نقلات كرباش نقلات مامور قهيس هاي أنت مامور صومرت صدق يتون متحونا ديران كصومرة أرض ومامور كوحمة وانجرت ووزير ذو وحمة وانجرت على قاعدة هذا المخش وكو هذا جوجل وكو هذا شو وانجرت waxay ka xishoodaan waxay ka xishoodaan bal ma jiraa hay waa ku ugu aqoonta dhaqa hay waa ku ugu fulaysana waan garta maamulka abdiili soo dadcun ma hayn ah dadcun baa kuwas suku xaleenay ma hayn ah waxay awoodeen yurus kala baash inay bahasha yurus ka dhaawo hay haduu wax xaqiiqad ah barbu bahasha ethiopia ma oromia ma anfar ba ma bahalkii ba ma kareed walaal waxay ahaayeen ba yurba iska lahay iyagu dad ka leenaya hay qoladaani waxa leeyay balka leeyahay dhurweeg oo da sar sarkadu soo istaada habeen ku horaysaa ma dhaco lugtu ku daya muska lugtu ku day oo saas ku dhin ha lugtu xuna jeeniga xunka cidiyax busku san iyo ku day haye markuu arko muska inuu jilicsan yahay ee ogaado jilicsan oo way saareen ay oo way saareen ayuu habeen ka dambu soo noqdaa waan gal meesha uu calaabaystay asagu urdaya ayuu bad ayuu ka dhacay marka dambu yimaado lugtu kuma dayba kuma dayo marka dambu orodba orod ku urdayo ayuu meesha u dhacay waxa dadu raafaysanay ma raafaysanay ilaa waa meel uu saansaday haye hadda qoladan lug baa lagu day oo gacan baa lagu day waan gal oo xul baa lagu day hadda waa calosh chuub ma dhahayaa haye hadda jooba chuub ma dhahayaa waan iska lagu meeriyaa sooma qolada marka mustafa hadii gobol faafan la qaato hadii 16 degmo la qaato hadii deegaanka oo la wareebo waxa macna ah oo ay leeyihiin oo macna ay ku fadhiyaan ma ay jirto